guud ka dabataa lama siin garaadke tahay gaaridoodo adaagay tumar helahi dabur quruxantida rabbi kugu kaladinawaa inta guud ka dabataa lama siin garaadke tahay gaaridoodo adaagay tumar helahi dabur quruxantida rabbi kugu kaladinawaa adna gisi lagu hirtiyo haliye garab ku noqdiyo da udba guri gasheen ka alagu wada fardiyo gobiyo boqorto ya xula farxaddu kulley batihi adna gisi lagu hirtiyo haliye garab ku noqdiyo da udba guri gasheen ka alagu wada farxiyo godiyo tuqurto ya xula farxaddu kulley batihi kulla rajadi aqbalay ahu biyo qorshaha guriga dhisteen ahu biyo xafladda guusha dhigteen arsiya geda udug lebaha kulla rajadi aqbalay ahu biyo qorshaha guriga dhisteen ahu biyo xafladda guusha dhigteen arsiya geda udug lebahan kunayo ubax naga gudoma waa miskiin qamar gabay tirisa aman tay gurfihi gabay gurba mudato harma gurta ugu mudan halkii nolosha gaadeen kulay stoligi inta gabay tirisa aman tay gurfihi gabay gurba mudato harma gurta ugu mudan halkii nolosha gaadeen kulay stoligi nool gaashan le sare sirri gudubad hantiday nolosha geesi ku qalmiye daa'ud garab kiisa joog lagardaadi caashaqo ugana garantiino siihi nool gaashan le sare sirri gudubad hantiday nolosha geesi ku qalmiye daa'ud garab kiisa joog lagardaadi caashaqo ugana garantiino siihi kulla rajadi aqbalay ahu biyo qorshaha guriga dhisteen ahu biyo xafladda guusha dhigteen arsiya geda udug lebahan kunayo ubax naga gudoma maha kulla rajadi aqbalay ahu biyo qorshaha guriga dhisteen